لسدحه وقتي هيستا او حسيري ادنا يا كيد لنا وحو راينا يا هلكي هلكي وقتي وحو حولي لها كليا وراينا يا مركي اذك ما داما وحا اذك عمتا انتا دافتي المين وحو عنا هيستان وحا ليا قناع سطوي برشادة هلو نكوهيو شغالكو قالي ان الشعب مركي لقالة وحلو قلي جري شغالة خالية سانة خالية هاد اصورون رماتي قال ونقضينا هاد اوشكتت كايل ما مركز دتك لعبت وديدين ان شدال كارت ادو خاليو بي سامين حق بدن ونوي شيء ان هدرتان شدال كادو نوسي زياده يا هل دبع لباتن وهذا تاغني هاي وحان لو ملينا ان الكرسي كا سامين حق بدن ونوي شيء دتك مركا دايد ان شدال كو خاليو بي قفكه سوخو كلي هاي ان معناها اني ما شدال خالي مركا كان عصتد وحا كوسنينا ان شدال كاين نور قيسيان اسم معقوله ان غدان ان وايو هادو شدال كور او كعو aan loo sheeyna waa ciriiri bay noqonaysa marka kan cabsada waxa ka codsanayna in ay shidaalka noorqaysiyaan aniga kan aan shaqayn wuxuu u yeeshay markii hore lacag ta ku shaqeyn jiray oo mootada ugu dhici jirtay lacag ka yar ay ugu dhacdo waxa laga yaabaa in 200 dollar shidaal ah in bil bis ay gasho oo walne 200 ay gali jirtay saameyn uu cusub yeeshay ka qali korobay aadi aad mu mucashadu sameeyay hadda aanu laamo tabacad ka laha labadeedii awl waxa laga sii jiray litirki 1.7 haddana wuxuu marayaa hal dollar iyo hayay dadkii waxa laala wax lagu qaado lama garanayo mucashadii kala dhan baa qaaliyooday shidaalku waa qaaliyooday dawladda Soomaaliya waxaan ka codsanaa inay arrimaha aadi aad u soo fargeliso waa inta way walaal hadda wax shaqaynaysa mid soo taabayna lugayna waa ujeedaa waa baakibay haa way baakimin taa taa soo daakimay waa ka lugaynaya kasoo uu bajaj taa ila baakimay saameyn kale oo dhanka qoyska uu ku yeesh mid jira saddex reer ba ka biil jiray maadaama saddex reer ka biil jiray hadda meel aan hal doro lacag reerii uga doonan lama garanayo saddex reer ba ilaa waxaan rajaynayaa in magaran saayay shidaalku naga jalo in xaaladu ay sidoo hore noogu soo noqoto waka dhabaalada nabajashada arkay waxaan tagaa sida dad baan reer ka biisha dad baa ciyaal ku koriya dad ma taaba loogu shaqeeyaa ilmaha dugsi laga bixiya yacni waxyaalo fara badan oo aasaaska qoyska ah baa meesha maaragta ka soo baxa tagsilayaasha iyo bajaajilayaasha hadda ma garta saaxiib shidaalku markaa ilowga ilo waxa jeclaan lahayn inuu sidiisii hore noogu soo noqdo miceeshadu sidii hore ay timaado walaal waana salaamati asalaamu calaykum waraxmatullaahi horta ku ana saaxad saameyn badan uu nagu yeeshay hadda anaga bajaajilaynahay waddanka ayadoo ay ka jirta lacag la-aan oo dadka tabardare ay ku jirto wax walba secerbar ay ku jiraan aadana taas oo sii tahay aniga shidaalka qaali noogula sii dhigay waxa aad shaqayso maanta haddaad 10 dollar shaqayso 18 kamid shidaaligeed wax faa'iida nooguma jirta anaga aad shidaalkas qaali noqda khasaare weyn nagu yaalnaya shacabka shidaalku qaali ahayn horta fikrad dhibaatada ku ahayd waxay tahay shidaalku qaali ahayn aa shacabka markii la qaaday waxa lagu dhihi jiray shidaala qaaliya saana qaaliya hadda asoorun rumati qaal u naqday in hadda wax u sheegtid kayil baa marka dadka lacagta waa diideen waa isku dhibana walaah waa rajaynayaa inuu soo deesaan baay horta wax bulshada la isla wada qabo waa moota waxa xaqiiqa ummad oo dhan horta inuu wada saameeyo gaar ahaan xoogsatada siyaasada ajnabiga marka annaga hadii maadaama xoogsato aanahay oo wali xataa gaadiidleyna aanahay dowladdeenna waxaan ka codsanaynaa horta inay dowladda waxay ka amaa ganacsatada waxay ka amar qaataan dowladda waxaan ka codsanaynaa inay ganacsatada la hadasho dowladdana waxay ku nooshaa shacabka waxay maaragtay iska soo aruuriyaan ay soo dhiibaan siyaasada ajnabigeeda waxaan ka codsanaynaa dowladda inay ganacsatada la hadasho bulshada si loogu dhibriyo xaalad walba waddanka oo la soo darista ma ahan bulshada in laga jaro saameynta ugu horanta dadkii waxaa ka qaadaysid iyo wixii aad ku shubanaysaa hadday isleeyihiin dabcan waa dareemi kartaa macnaa wixii inaysan isgeyna in adna wax ka hesho mootadiina waxaa ka siiso reerkiina familkiina wax ka siiso dabcan waxaa waay waxaan marnaba dhici karin waa haa isku cadtay marka saas ilaalina ganacsatadana bulshada waa inay u dhibriyaan si ayagana maalinkay ma aragtay u baahan yihiin loogu dhibriyo saasoo kale bulshada inay ugu naxariistaan dhibaatada jirta waxay tahay nin saddexda waqti haysta wuxuu sii raadinayaa kayd ninna wuxuu raadinayaa halkii wakti wax ku cuni lahaa keliya uu raadinayaa
marka idinka maadaama waxa idinka cuntaa intaa dhaaftay ilmihiin waxay cunaa ee haystaan waxaa leeyahay ganacsatooy bulshada ha loo dhibiyo bulshada yacni dadka danyarta ah iyo dadka kaleeto oo isku dhex jiraan yaa isku mid loola dhaqmin saas la ajligeeda marka dad waxaa jira hal waqti raadinaya adigana waxaa saddexda waqti waa dhaaftaxda keeda ugu jirta.